waftigu uu hoggaaminayo habeennimada iyo xalay ahaa musharaxa madaxweyne xisbiga talada dalka ayaa kulmiye muuse biixi cabdi ayaa waxay u kici timeen dhanka ayaa degmada salaxley dadka degan degmada salaxley oo si diiran u soo dhoweeyey waftiga uu hoggaaminayo musharax muuse biixi cabdi ee isugu jira wasiirada maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda hargeysa guddoomiyaal mas-uuliyiinka ka socda xisbiga talada dalka iyo kulmiye ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay dadka degan degmada salaxley oo si diiran u soo dhoweeyey waftiga uu hoggaaminayo muuse biixi cabdi iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxaa doodoodii ka mid ahaa iyo gaar ahaan bareer gumburoodow waxaynu soo wada marnay waa garanaysaa arrin adag baynu soo marnay arrinta maantaynu hortaagtayna kama dhacdo arrintii adkayd waxaynu isugu tegaynaa maanta waxaynu isugu tegaynaa inaynu muuse biixi cabdi soo saarno goob kale waxaa iyo degweyne halkan halgalkiina dala socdaan taasay kuugu footaynayaa ilaa aynu xaqiijinno insha allah bismillaahi kariim waad guulaysanaysaa waxaan idiin sheegayaa 12 daraarood ama 13 daraarood hala dhegaysto muuse biixi waxa weeyaan madaxweyne mustaqbalka ka bacdi ilaahay amarkii mooyaane waa wax xaqiiqa wey simi karnaa dad riwaayad intay la yimaadeen khayaali akhriya oo maanta kale muuse caan kar iyo muuse hebel nicbe muuse kancel arrintii ma taagna maanta waxay taagan tahay qaranka soomaaliland ama qaranka soomaaliland baynu haddeen gobolkaadna dooranaynaa ama dib u dhac baynu dooranaynaa iyo xabar yaalka lagu wado dadkani ma laha inay ballan ka baxaan waxa weeye waxaanu leenahay murtidii gaariye golaha lagu loolayaa gole shacbigu ka garsooran yahay guushana waxaa sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay muuse biixi cabdi musharax madaxweyne xisbigaasi aad baanu ugu tirsanaa taageeradiina waanay naga dhahaysay waanaynu isku lahayn waanaynu isu maqnayn kaloo igula tartami kara gobolka hawd nin haalisi ayaa sanam soo maray ninkaasi caawi buu sharaxay yarinaya sanam cudu doolaha ahaadee qurba joogo u dhaqaaq iskaa tagne nin kaloo gobolka hawd igula tartamayaa ma jiro ragga qaarkii runtii waan uga haweynaa inay daba galaan ragga qaarkii murashaxa wadan inay ragga qaarkii dabagalaan oo ay yidhaahdaan waanu dhisaynaa ragaanu aada isu dhaqaadna oo reehawda oo aqoontooda iyo khibraddoodaba aad iyo aadaan u qadarinayay waan garan waayey halkay iska qiimo rideen markay dabagaleen nin aanay 9 gool ka aqoon badan ka waay aragsan yihiin garan maayo waxa ku dhacay su'aala waan dirayaa musharaxa wadani goormaa baligooda ugu horreysay markuu taa sheegaaba inuu codka qiimayn doonaa in cid la siinayo anigu baligood leh oo aan berkadi ka qodnayn oo aan dergadi ka dhisnayn oo sodii duurka dalkaa tahay ayaan geel ku raac jiray xamse jaam xuseen awowo star tv hargeysa